السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا channel كينا رجدا نرشا قصة عجيبة. قصة نوامد كميدا قصوينكي ugu cajiibka badnaa uguna soo jiidashada badnaa oo ay qoreen culimada islaamka ayaan maanta idin soo bandhigaynaa. qisadan oo run ahaantii noqon doonta mid dareen baaxad leh kugu reebta. gabar aad u qurux badneed hanaawacan Ilaahay ku manaystay ayaa waxaa la sheegay in uu aad ugu helanin ay isku arkeen meel. ninkii ayaana aad ula yaabay gabadhani quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u sameeyay. ninkani ayaa wuxuu isku dayay in gabadhani xiriir uu la sameeyo si uu ula sheekaysto, balse marar badan ayay ku gacan seertay iyadoo ka diiday inay hadal la furto. ninkani ayaa waddo walba u soo maray siduu mar uun ku heli lahaa gabadhani, balse addoontii Ilaahay ku xirneed quruxdana lagu manaystay ayaa go'aankeedii ku adkaysatay iyadoo fursad dhan u diiday ninkani si uu ugu soo dhawaado. ninkii ayaa go'aansaday inuu kufsado gabadhani oo uu xoog wax uga qaato maadaama uu xeelad wax uga waayay. wuxuuna xoogay gabadhii oo aan raali ka ahayn, wax walba qasab ayuu uga qaatay. balse arrinka la yaabka leh ee qalbigaaga dhaqaanjin doona ayaa arrinka ay gabadhani ku dhaqaaqday inta uu ninkani hooshiisa watay. gabadhani ayaa aragtay in ninkani ka xoog badiyay, wax ay samayn kartana aysan jirin, waxayna ku fikirtay wax ugu dhow ee gacanteedu gaarto in ay soo qabsato. balse shaygii ugu dhowaa ayaa naqday dab shidan oo meel agteeda yaalay, waxayna gacmaha la gashay dabkii iyadoo gacmaheeda u bareertay inay gubto. ninkii ayaa hawshiisii dhammaystay, balse markii uu ka istaagay ayuu aad ula yaabay ficilka ay samaysay gabadhu iyo sababaha ku dhaliyay in ay isgubto. wuxuuna weydiiyey maxaa sababay. waxayna ugu jawaabtay, markii aan arkay inaad iga awood badisay oo aanan haynin waddo kale oo aan iska kaa celiyo, waxaan go'aansaday in aan gacmahayga gubo si aan ku dareemin dembigana aanan kula wadaagin. arrinkan ayaa la yaab kafaar ku noqday ninkii, balse ficilka ay samaysay gabadhani ayaa noqday tusaale cajiiba qalbiga qofka muslimka ahna dhaqaajinaya, iyadoo ay habboon tahay in lagu cibro qaato. waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. si uu kuu soo gaaro muuqaalkani muuqaalada xiga, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo.